kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan qiyaarta kala duwan ee dabcan hawada si toos ah nooga daawanaysa ay ku soo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelan doono siyaasi xasan majabe oo ka mid ah siyaasiyiinta puntland gaar ahaan siyaasiyiinta ssc xasan ku soo dhowow bidan media waxaan kaa wareysan doonaa geedi socodka doorashooyinka puntland iyo xaaladda ssc iyo sidoo kale siyaasiyiinta deegaanka aad ka soo jeedo hankooda madaxtinimo ee puntland ugu horreyn bidan media ayaan xasan kugu soo dhoweynayaa ku soo dhowo bidan media aad aad umahadsan tahay bidan waa idinku dhowahay waayahay xasanow doorashooyinkii puntland soo maray tan iyo aasaaskeedii waxay ahaayeen mid baarlamaaniya madaxweynaha waqtigan wuxuu sheegay in mudaxiladkiisa inta ka dhiman uu ku qaban doono doorasho hal qof iyo hal coda waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta puntland waqtiyo badan soo joogay waxaa soo noqotay wasiir ku-xigeenka dibadejinta iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha bulshada ma kula tahay in waqtigan u hadhay dowladda lagu qaban karo barnaamijka hal qof iyo hal cod aragtidayda aniga waxaan u arkaa dee puntland muddo hadda 20 sano iyo dheeraad ka badan bay jirtay muddada 20 sano iyo dheeraadka hab baarlamaaniya oo ah habkay ku bilaabantay markii ay bilowga ahayd ayay ku soconaysa habkaasi wuxuu aada u ragaadiyey horumarkeedii iyo inay maamul weyn oo maamuladii soomaaliya ugu horreeyey bay ahayd maamul aada u hana qaaday buu ahaa waxyaalaha la hadhay waxaa ka mid ah systemkeeda doorashada iyo qaabka ay isu maamulayso ay ka gudbiweyday meesha ay ka bilaabantay aniga waxay la tahay in ay ku qaban karaan dowladda hadda joogta timeka u hadhay haddaanan qaldanayn waa sanad iyo dheeraad iyadoo weliba waxna ka bilaabnaayeen ilaa aado qof iyo cod waxayna ku xulan tahay sida dadku u fahmaan arrintaas muhiimadda ay u leedahay ee ay ugala shaqeeyaan dowladda marka kolle aniga aragtideeda waxay ila tahay inay ku qaban karaan laguna taageero laguna garab istaago waayahay xasanow haddaan isla su-aashaasi aan dul istaagno dad badan waxay isweydiinayaan ma xilligii ay gabagabada ahayd ayaa la doonayaa in barnaamijkan lagu socodsiiyo hal qof iyo hal cod waqti kooban baa u hadhay bal sababee in sanadkii intaas u hadhay doorasho hal qof iyo hal cod 4 sano lagu qaban waayey sanad sida ugu qabsoomayso bal sababee si dadku kuula fahmaan dewlahi sababuhu horta haddii sabab la yihahdo sababo badan baa meesha iman karaa laakiin waxaan maalin baa la bilaabaa macno badan samayn mayso dowladda intaasaa u hadhay iyo intan uma hadhay intana way ka tagtay shaqooyin aada u fara badan baa u yaalay iyagu hadday dayaceenna waa wax waqtigoodii ka tegay haddii ay wax kala qabanayeenna oo ay kaga mashquuleen waa waqtigeedii tegay aniga waxay ila tahay hadda in waxana ay mar bilaabanto dadweynuhu siday ugu jeelan yihiin marka la eego baahida loo qabo marka la eego markaa dee timeka u hadhay way bilaabi karaan haddii wax ka qabiyo yihiin hadhowta waa la dhamaystiri karaa mase filayo haddii ay iyagu hadday iyagu committed yihiin oo ay ka go-an tahay inay arrintaa fuliyaan oo xoogooda iyo waxa ay resource hayaan isugu geeyaan in aniga waxay la tahay ay ka mara dhalin karaan iyaga iyo xisbiyada hadda jira markay isu tagaan si looga gudbo nidaamkii hore ee aad u liitay ee wax lagu dooran jiray aniga saasay la tahay waaye xasanow deegaanada ssc oo aad ka soo jeedo puntland gacanta kuma hayso hadday doorasho hal qof iyo hal cod ay ka hirgasho puntland maxay tahay tallaabada ku aadan in la wajaho gobolada ssc maadaama aan dhulkii dadku wada dhistay ee puntland aana doorashadaasi ka wada dhici karin walaahi niyow dee arrintaasi faallo dheer bay yeelanaysaao ma rabo inaan hadda ku wada noqdo laakiin markaan meel iska ka soo qabto dadka dhulkaasi waa dad waxay ahaayeen aada maamulkan u raba dayacaadda waxaa sameeyey maamulka intaan isla wada garanaynaa ma rabo inaan waxba kaga noqdo waxay samayn karaan in ay xeer gaara ku dhaqaan xildhibaanada ay xaq u leeyihiinna ay helaan anigu waxaan ogsoon ahay xitaa hadda 17 xildhibaan ee hadda ay dowladda ku fadhiyaan inayan dadweynahaas ku qanacsanayn oo ay filayeen xildhibaano ka badanna xaqu lahaayeen
أكتهاي مامل كهذا ماسك تلي لسانود إيو إلا تكرر إسمال لنا إلا هذا إلا إيو وحلاس عنك الشيء هدوري تون سنود إلا واتن سنود جالس كدو أي دور شقف إيو عضق بسنين يجون سولي سناجي بوه الله إيو منك عنك وهاين سيارة كلي كنا قيين أنت مركز عنك ودك تشتنا ويكفلني بطلنا ويسوين كرتاسدا وأيو هدي هذا أنا ودي أرسلين أرنا يدلك أكو حريصه أو كل دفاع ده وما حد نمنع كرتوه إن أنت هذا بطل أنت كتير سن عطك أكو قبطان أنت كنا حير جار كنا قانو سمايا أنا إنسان سيرت دوت كنا أول حلو حل دبنا ده حق بلي هاي أو صفر سما أو يكون كنا لود ياريو إنسان سيرت يعني دوت با هذا أميسن دي كان ده إس إس إي أنت بدلاً تو قانتا كو هايسو إني هتا قاركود أيسان كرد عيكرين دورشاد وقفي عود سومالان أي مربا خلخل قلين سماينيسو تيدا تدكا ديگان كي حكومة دبمتلان محاي تارك تيدا دكو هاي دينتاسي يدوك ديگان كو واح بادو ناك حالي يا محباك جلا بكوز واح اسنو داي عادي دبتلان باسان ليسي سومالان ماشي تمادو انت اللوغا عارارو إن ماشي وقودو هدرا كستم لغسي سمايستو هدرا dadku waxba ka jira waxay ka hadlayaan marka waxay u baahan tahay budlaan in doorashada ay u dhinac socoto qaab difaac inay u diyaarsan tahay oo at least dhulka ay ka codaynayso ay difaaci karto oo dhulka ay ka codaynayso nabadgelyadiisa ay sugi karto dhul badan oo gobolada Soomaaliya sanaag oo gacantooda ku jira jira marka qorshahooda inay ku darsadaan bay la tahay dhulku sidoo nabadna u ahaan lahaa codno uga dhici lahaa way yahay hadal haynta ugu badan ee bulshada Puntland isla dhaxmaraysa waxa weeye in xukuumadda doonayso mudokrasi waqtiga oo hadhayna aanay doorasho lagu qaban karin hal qof iyo hal cod aragtida noocaas maxaa kaaga baxay adiga iyo wax iska horta dad nature ka dadka in marka dawlad xukunkeedu ku sii dhamaanayo ama ka soo dhawaado way kororsanaysa dadtaasi kale yihiin waxaasi waa iska rumariso wax deeqo bid cadeyn karto maaha iyagana anagu kama maqal ديا نو ما ورحي يجي لفترة يعني يقدر هذا لكن هدي ننتا معمولك يضدك وحكومة أي كشفتو مدو بالكردية وح معنا ما بدل ماله مدو فرسما ولا كروسن كرا لكن أنا قاعد أدري إذا عدوه ده كمان مقال يجي أنا كمان مقال ده واحد كان نقول كتاور كتير كتارة لكن لا يجوا يسوي في شلون شيء يعني أما إيش أما الأركض ده سان كيدي حصلوا هذا برشدو و و و و و و حق هين ويو برشدو حق بدن بهيسا هيابا أنت بدن برشدو ترى هذا نوع حبيك كتيرة هذا أريد تاسي أي صورة كشوا كور أركت هذا جو حيرت هاي ما هو مشرع جديد يو هدي حاول لقبتي يو وقت يدو كلا يرادا وإيرو مدة على قدره أنا جو حيرت هاي واحد جديد يا مشرع شرع يقبض لنا مدة جديد وهي وحيابها عقبتها تبتاعن سياسيين تا وصامين تا بدن بدلان مدحوني يال سومري سياسيين فوق عدايا وحي قاعد عن دور الشدة حلقوا في هالعض سامين مكوي لنا كرت عديد مدو دور شوينك يقرشها حكومة دا ما دام سياسيين وين والشخصيات كوصامين تا بدن بدلان أي كسر شيدين أما كسر شيستين برامج كهالقوا في هالعض والله يا رب بكرة هذا سامي وحلو كذي ده حال قفوح ديدي أما لما قفوح يجوا ركتيه ده كعبري أنا وحيل تعبت لأنني كبرت ما نشروا قف كوي سنة يعبت لأنو يلا دلوينو سيدنا يفرما دلوينو مرة بان سياسة دي كل سنة لحية لحنا حلبان وسخال ده لو صار كاري اسمه إيوه qaab khaldan oo aan cadaalad waafaqsanayn oo waxba waafaqsanayn lagu keenay iyaguna si khaldan laaluush iyo wax ku dooranayay dabeedna laga yaabay inay dowlad khaldan soo saareen qaabka dadku ku daalay dadka Puntland mana aha qaab si socday ninka markaa siyaasiga taa u doodaya waxa laga yaabaa inuu nin ujeedo gaar ah leeyahay anigu ma garanayo kuwa ay yihiin waayay xasanow inta badan doorashooyinka marka la gaaro waxa soo baxda wax loogu yeero waa doorkii Hebel waa doorkii gobol Hebel sida hadda la sheegana waa doorkii gobolka Nugaal
dadku ugu yeerayaan maxaa keenay in siyaasiinta deegaanada SSC ay si saameyn ku yeelan madaxweynnimada Puntland maxamed cabdi xaashi dabadii madaxweyne labaad oo Puntland oo doortana aysan u dhicin dhowr reer baa kala sugayo oo waa maalinteedii garoowe xamar oo hadda dowladdii ugu dambeysay ama aan odhan karo muqdisho oo dowladdii dhexe fadhido marka goofka dadka isku tirinaya inay u dhasheen qof aan ahayn madax ka noqdo qaylo badan baa ka yeedha magaa yacni muqdisho sansaan colaadeed bay yeelataa waxa weeye goofka iyagana wax ku yimaysa marka waxay ku xulan tahay goboladu waa iska reero sidii noo ognahay reerka meeshiisa wax lagala dhiso ayaa wixiisa siinaya oo markaa isagu rabay inuu ku maalmeysto intii kalena marti bay ka noqonaysaa automatic bay isaga imanaysaa iyadoon cudibo ka shaqeyn waxaan oran inkasta oo dee waryaha SSC siyaasiyiintu daayacaad badan oo guudi ay iska jirto oo tan hadda dhulkii lagu kala qabsanaya ahayd oo sababo badan oo dhibaatooyinka hadda haysta dadweynahaas keenay ay siyaasiyiintu ka mas-uul tahay taasna ay ka qayb yihiin yacni dayacaadee kuwa garowna ay ka qayb ahaayeen haddana garow waxay kaga duwan tahay yacni hagbadeedu ya gobollada kale waxaa laga yaabaa in ay ku faraxsaneen iyagoo samaynaya shalongadii laakiin garowe ama maamulka Puntland iyadio lagu faraxsan yahay baa la fulinayaa oo laleeyahay waa maalintayadii waxaan filayaa waxoo dhan waxaa soo aftari karaa haddii dadku uu aado qof iyo cod sidaasaana qofka reer Puntland uu muhiim ku noqonayaa qofka shacabka ahay oo muhiimadda qofka shacabka iyo muhiimadda shacabka iyo inay dowladda iyagu doorteen meesha timaado oo aan reer hebel ku imane ku timi codka dadweynaha lagaga gudbi karaa waa arrintaa iyadaa markaan waxaan oran lahaa maamulka hadda jooga ha lagala shaqeeyay inta wax hadhay sida dadweynuhu jecel yahay maaha sida dhowr siyaasad jeceshahay maaha sida group gangis oo samaysmay oo political gangisterisa oo maalinba madaxweyne keena Puntland oo iyagu soo iibiyeen sida ay rabaan sida shacabku rabo haddii qof iyo cod la aado tan aad hadda sheegaysaana waxaa laga yaabaa inay si yar isaga baabaado meesha ka baxdo oo dadweynaha reer Puntland oo dhamaa iska dhex arkaan waayahay xasanow maadaama doorasho aad tiri hal qof iyo hal cod in la aado muhiim bay tahay deegaanadii sool sanaag iyo cayna aysan gacanta Puntland ku jirin inta badanna deegaan walba iyo dad walba siyaasiyiintooda deegaankaasi markaasi baa soo saara haddaysan dadka SSC aysan gacanta Puntland ku jirin oo doorasho badan ay ka dhicin sidee siyaasiyiinta deegaanka ay ku soo bixi karayaan? Waxay ku soo bixi karayaan sidaan hore usoo sheegay waxa weeye dadku Puntland way ka mid yihiin gobollaha laga qabsaday gobollada iyaga lagama qabsaday maamulka Puntland baa laga qabsaday waa inuu siyaasad ka leeyahay qaabka doorashada qof iyo cod ay uga qayb galayaan inta ay gobolladaasi soo noqonayaan inta waana inuu leeyahay balaan difaac iyo xorayn iyo wax badan baa dee isdhinac socda haddayan waxaas oo dhan lahayn waxa laga hadlayo dhan wax maanaa ma samaynayaan marka hadeerba way joogaan siyaasiyiintu 17 xildhibaan baa jooga wasiiraha 12 ka yareen baa mar walba jooga dadweynihii baa jooga sidan unbaa loo qaabaynayaa in ay iyadii oo qof iyo coda kaga qayb gelayaan lana soo baxayaan xildhibaanadooda waxayna ku xidhan tahay say iyagu u goostaan waxa ay markaa rabaan waayaaidanahaana u toosin mayso waayo xasan ow haddiisan siyaasiyiinta deegaanku aysan kuwa baraarugsaneyn ama aysan ku qanacsaneyn madaxweyne oo hankoodu yahay madaxweyne ku xigeen aragtida noocaasi oo inta badanna aynu aragno in ay yar tahay in siyaasi deegaanada SSC kasoo jeeda isagoo 17 xildhibaan leh haduu doono saameyn leh
هادو دوانا صواب بحي كرايا وسما كبرى ركسنين اما سرابين انو مدحوينين ما سوشرحو ما حايتا عرقتي دا دا ما هي عرقتي دا حوي اساسيين تما دادك قبل ذاك سو تشيدنا ما سيستم كبوت لهم باس قاب كلاو سما شبي وانا هاي قاب كي خوري قاب اللي اسكو دا دح عركي كرو مركا قوفك كسو تشيدا قبل ذاك مدحوينو عدنو مديد سرعو قنو مديد ايو عدك لانو مديد كرتبا انو يسوشرحو لكن البرلمان هدف لي ايام حتى قيسرين وبيلها بتانو قيسرين بعدين حل بيل كليني هاف ليلها وبيلها كمدة انت غير بتانو كلاو دنا هاف ليه واحد دورنا يا البرلمان كوي هاي وحكلو شرا مركا قبل ذي كعبت لقى ساري سياسي قبل كيسي مغي هاي هل كيسو يراني عودكي سنو ويران بيا مركا ان واح سيستم كبتنا كخلدان ماها واح سياسيين تقبلنا كخلدان منا اور لوران كرو ومد دادان دي بقف مدحوية دوني يكو مجرين بطلا كن داد بدن با دوني داد بدن با هنكالي لكن سيستم كيلال هكاكسيو وحنا لغي قد بكراقاب كاين حتى لغي قد بو نظام كاي هرغو سميس مي اوردن ولو قورو نظام كاد مغراتيا أنا قصدي لا تاي إيه هوس كنيس كا إلا دولة هوس إلا برلمان ده تسوى دورناي تاس أنا إيش كده حركة كران أول دولة يترد دولة يوحول قبل داس ويا هاي بعد كم تاي سياسيين تا حلال كردو إن كسوق تي بنتلان بنتلان وقت كان وحى هودا كبحي استعمال كشيلين سومالي معيشة دواي كعضي أدوجو حسن ها وحصان قطعي وسيركي دبجينتا حالد بلشود المحاي تهاي إن أي سمايان حالد العقل أنت معيشة ديوك عادي أقون ترى أبوك عشان يا حالد بلشود بنتلان كشرتو سير الله قب حكرا ترى الحكومة السينة في شعبك السينة أنا محيتها ولا إني وأنا ودي أقون مالي ده تروح سنة وارث لا يهوا بس كير يو نين عارف ده قالها لكن ده أركت ده إذا وحيلة تايوت الشيل الصومالي هو صدون سندود بو بلا دولة شقيني و ماشي وقو هسيسي قاري ان كبعد يوحو قاري ان داد عادي صوتا بعضان ومركا حلوك اللي يبسدو ان وحاس نوحا كيري دولة لقامتا لعاك الدولة دا حايل على سادون كوردن ان لعاك تبعيد كلمي لعالين كرتو ما من قولات كبتو لانا ما يلعالين كرو ما من قولات كلانا ما يلعالين كرو ان مركا نظام مالي يديد يو سيستم دولو يديدو عالك لبادو بعدك يهين او ودنك كتراها يو وحيو باهن تهاي بانجيه ديو شغين ايا بركا عانوران كراعون يو ووحي اي قوان كراعين اي قفتان بدنا معامل كبوتنا وحوان كوية هاي مدى حديثو سياس ومدو بلشد وما ديگان سياسة دي كشغيان اما سياسة دي سوماليا كرالي اللي يهين اما سياسة دي قدوهو دا يعني اديك امد يو بلشد ما صاران اولايسك marka hadii nabadgelyada adag tahay adeeg bulsho oo fiican la jiro waxa laga yaabaa nolosha dadka marka inay dawladdu qaabeyn karto ka fikiri karto laakiin shil Soomaaligu wax waxba laga qaban karo baa wax laakiin siyaasada badan oo kale oo ay dadka noloshiisa kulli ay ku sii maarato adeegi karto ayaa jira hadii maamulku hoos u eego nolosha dadka way saasira taariikh Hassan waa maasan tahay su'aashi ugu dambeysay iyo barnaamijkeena gabagaba ayay ku jirnaay kastanka gobolka Sool oo ah gobolkaaga wuxuu ka mid yahay saddexda ilo dhaqaale ee Puntland dakhliga ugu badan ka soo xarodo haddana gobolka Sool iyo hareeraheedu wax qabad badan kama helaan aragtidaasi ma qabta aragtidaas waa aragti jirta aniga jooga Puntland ayaa marka la soo aray laga qabsaday kastankii waxa ka dhigteen yani gobolkii waxa uu soo rareen tukara ee waxa ka soo baxna dhowr nin ba jeebkooda gali jirtay aniga waan ugu joogo aan garamayo ee dib loo ma celin meeshii ay taas marka mas'uuliyad wada saaran reeb Puntland dhan waa mas'uuliyad saaran siyaasiyiinta xildhibaanada iyo wasiirada iyo hadba qofkii madaxweynaha ku xigeen ninkii ahay jooga ee gobolada ka soo jeeda in dadka wuxooda wuxuu loogu qabto hal ceelna hal loogu qoday ama wax yar kale hal loogu sameeyo ama nabadgelyada hal laga shaqeeyo laakiin inay si khaldan
way ka mid tahay deeg maamul goboleedkii ka mid tahay oo khasnada dawladda ku dhacaysa laakiin waxyaalaha dee inkastoo siyaalo badan jiraan oo xagga international hay-adaha internationalka qaabkay wax ku bixiyaan gobolka sool iyo puntland waxyaalo badan baa kasi ah oo aan rabin hadda inaan halkan dib ugu noqdo oo aan puntland kusoo dhicin ay jiraan laakiin ugu yaraan wixii dawladdu qabqabanayso in wixii kasoo baxa wax lagu celiyo taas waxaa eedeeda iskale ragga meesha jooga ee gobolada kasoo jeeda ile maamul goboleedka waa gobollo isu yimi iyo dad isu yimi eeda anigu waxaan filayaa la wada lahayn sida iyagu dadkooda wax ugu celin lahaayeen dadkii ay ka yimaadeen oo dawladda ula xisaabtami lahaayeen waa wax iyaga u yaala waayahay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinaya xasana waxa weeye maxaad farinta ugu dambaysa aad bulshada kaga tegayso maxay tahay dee hadda bidan media waxay iga weydiinayeen waxay ahayd uun puntland markaa bulshada puntland markaan la hadlo intii docodkaygu gaaro waxaan oran lahaa maamulka hadda jira kala shaqeeya sidii looga gudbi lahaa qaabkii idindilooday ee 20-sano ay puntland kusoo dhisnayd si bulshadu qiimo u yeelato dadka codkooda u shaqeeyo dawladda ay leeyihiin ula soo bixi karaan la xisaabtami karaan maamulka ay meesha keeneen ay soo doorteen hawshay u dirsadeen uu u qaban karo waanu ognahay maamulada soo jiray mid waliba mid hawshii loo diray qabtay inaanu jirin waxaan ku boorin lahaa inay la shaqeeyaan dawladda hadda jirta oo aanay dhegaysan nin ama sidii hore rabay inuu ku hayo ama dan gaara kale oo intuu idaacadda soo taago wuxuu raba u sheegay intaasaan kula talin lahaa. Kaasi wuxuu ahaa Xasan Mujabe ee xilalka duwan kasoo qabtay Puntland xiliyadii hore. Wuxuu wareysi gaara siinayay Bidan Media. Xasan, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waxaan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaadna siisay iyo fursadaadna siisay iyo sida quruxda badan aad uga hadashay. Aan su-aalaha kaaga weydiinaynay barnaamijka qof iyo cod, iyo sidoo kale xilligan oo loo dhaqaaqay dimuqraadiyadda hannaanka iyo geedi socodka doorashooyinka hal qof iyo hal cod. Waan kaaga mahadcelinaynaa barnaamijkan. Intaynu ku kulmi doono waxaad kaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.